waxaan ugu naagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo heshiis cusub ku kala saxiixday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug; muran ku saabsan cidda Jubbaland kaga qayb galaysa shir caalamiya oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ka dhex jira dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, iyo maamul goboleedyada; dowladda Qatar oo taageero ballaaran u fidisay musharaxa ay wadato dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor; Cabdirashiid Xidig oo sheegay inay aqoonsadeen dadka wax ku laaya gudaha magaalada Kismaayo isla markaana ay gacanta ku soo dhigi doonaan; dibadbax looga soo horjeedo shirka dib u heshiisiinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb oo ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud; dowladda Ruushka oo ballan qaaday inay sii xoojinayso taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya; iyo Midowga Afrika oo warka soo saaray ciidankii AMISOM ee lagu laayay duleedka magaalada Balcad baaqna u diray beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibyaal, iyaga oo dhammaystiran. Isku soo noqon haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaadda, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan aan caadi ahayn kula qaatay hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka maamulka Galmudug, dallacsiinta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, iyo tirada xildhibaanada cusub ee Ahlusunna ay ku yeelanayso baarlamaanka Galmuduga. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in kulanka intii uu socday looga wada hadlay qodobo muhiim ah, isla markaana ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si wada jira u magacaabaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmuduga, in darajooyinka dhimman ee ciidanka Ahlusunna la dhammaystiro, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in Ahlusunna Waljamaaca ay maamulka Galmudug ku yeelato ilaa 30 xildhibaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ku qanciyey in dowladda iyo Galmudug ay si wada jir ah u magacaabi doonaan guddiga doorashooyinka, halka qodobadaasi ay ahaayeen kuwa horey ay iskugu fahmi waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Hoggaanka Ahlusunna ayaa weli ku doodaya in qodobada waaweyn oo caqabada ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladduna ay isku dayayso sidii ay ku qancin lahayd hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, lama oga go'aanka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo ku aadan qodobada qaar oo weli lagu muransan yahay, isla markaana iminka kulamadoodu ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, iyadoo dhowaan ay bilaaban doonaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wajahaya culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka degan magaalooyinka Cadaado iyo qaybo kale oo ka mid a gobolka Galgaduud. Waxaana ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee joogitaanka magaalada Dhuusamareeb uu yahay sidii loo qancin lahaa hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo uu weli jiro khilaaf kale oo ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana ay qabaan qaar ka mid a beelaha degan deegaanada Galmudug. Waxaana iminka wararku ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay inta badan codsiyadii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadanaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Galmuduga iyo Galmudugta cusub ee la doonayo in laga soo dhiso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo laga yegleelo gobollada Mudug iyo Galgaduud, inkastoo geedi socodka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu wajahay culaysyo badan oo kaga yimid maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo iyagu doonaya in awoodda ugu badan ee Galmudug iyaga loo gacan geliyo, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay doonayso in si awood qaybsiya loo soo dhiso Galmudugta loo dhan yahay, isla markaana la qalciyo dhammaan beelaha degan deegaanada maamulka Galmuduga. Waxaana qaar ka mid a beelaha degan Galmudug ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in awoodda maamulka oo dhan ayuu gacan
gacan gelinayso ururka Ahlusunna wal Jamaa'a oo isagu doonaya in uu xakameeyo guud ahaan baawooda maamulka magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in bilowga bisha October ee sanadkan uu ka dhaco shir heer caalami ah oo ay soo qabanqaabiyeen daneeyayaasha dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka iyo sidoo kale beesha caalamka shirkan oo sanadlaha ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaana looga hadlayaa waxyaabihii uu qabsomay dawladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay ajendaha iyo qorsha hawleedka sanadka soo socda su'aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah cida kaga qayb galeysa dawlad goboleedka Jubaland isla markaana ku matali doonta shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ayaa xilligan aad u kala fog waxaana arintaasi ay ka dhalatay dib u doorashadii madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe 22kii bishii Agoost ee sanadkan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubaland doorashadaas waxa natiijadeeda waxba kama jiraan ka soo qaaday dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay ahayd mid baal marsan habraaca doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale beesha caalamka ayaa iyaduna sheegtay in doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ay ahaayeen mid aan loo marin habraaca saxda ah ee doorashooyinka waxayna ku baaqday in la qabto doorasho loo dhan yahay oo mar kale dib looga qabto magaalada Kismaayo intaas kadib dawladda Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta Jubaland ku soo rogtay xayiraad dhinaca diyaaradaha ah waxayna laanta socdaalka sheegtay in diyaaradaha tagaya magaalada Kismaayo ama ka baxaya ay soo maraan garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho taasoo caqabad weyn ku noqotay mas'uuliyiinta Jubaland fulinta go'aankaas waxaa ku gacan galay wasiirkii amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janan kaas oo ciidanka booliisku ay ka xireen garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho xilli uu safar shaqo ugu sii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia booliiska ayaa wasiir Janan ku eedeeyay dambiyo dhinaca bini'aadamnimada ah oo uu ka galay maamulkaasi Jubaland waxana xarigiisa soo dhaweeyay qaar ka mid ah heeyadaha u dooda xuquuqda aadanaha way ka mid tahay heeyada weyn ee Amnesty International haddaba su'aasha ugu badan ee ka taagan shirkani heerka caalamiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana ay soo qabanqaabisay beesha caalamku ayaa ah yuu noqonaya qofka Jubaland ku matalaya shirkani heerka sare ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho maadaama uu jiro khilaaf xoogan oo u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland waxaana xusid mudan in beesha caalamku ay doonayso in shirkaasi laga soo qayb galiyo dawlad goboleedka Jubaland si shirku u noqdo kii horey uga dhici jiray oo kale magaalada Muqdisho isla markaana lagu falanqayn jiray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waxyaabihii uu qabsomay waqtiyadii tagay sidoo kalena looga doodo waxyaabaha la qaban karo sanadaha soo socda lamana uga go'aanka kama dambaysta ah ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadan doonto ciidda kaga qayb galaysa shirkaasi dawlad goboleedka Jubaland waxaana mas'uuliyiinta maamulka Jubaland ay ka cabsi qabaan in hadii ay yimaadaan magaalada Muqdisho ay xiri doonto dawladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay u arkaan kuwa diiday amarrada dawladda Soomaaliya isla markaana doorasho aan xor iyo xalaal ahayn ku qabtay magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale jira in khilaafkan ay saameyn ku leeyihiin qaar ka mid ah dawlad goboleedyada dalka ka jira sida maamulka Puntland oo isagu horey u sheegay inaanay shirkaasi ka soo qayb gali doonin hadii laakiin mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Jubaland isla markaana aysan qayb ka noqon shirka ka dhacay magaalada Muqdisho hadii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysato in aan shirkaasi laga soo qayb gelin madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe waxa iman karta in maamulka Jubaland uu isna qaadco shirkaasi isla markaana aanu ka soo qayb gelin taasoo dhabar jab ku ah beesha caalamka oo soo qabanqaabisay shirkani ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxana imika socda dadaaladii ugu dambeeyay ee beesha caalamku ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya si shirkaas ay kaga soo qayb galaan dhammaan madaxda dawlad goboleedyada dalka ka jira iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya waad tahay daawadayaal qaybaha hore ee wararka Garaa TV ayaad la socotaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah wasiir dowladaha wasaaradda hawlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna musharaxa filla Soomaaliya ay u wado xilka madaxtinimada dawlad goboleedka galmudug ayaa taageeradii ugu ballaarnayd ka helaya dawladda Qatar oo xiriir dhow la leh dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana la sheegay in dawladda Qatar ay malaayiin dollar ku qarash gareynayso sidii qorqor uga guuleysay
dhageysan lahaa musharrixiinta mucaaridka ah ee kula tartamaya doorashooyinka maamulka galmudug dawladda qadar ayaana ujeedooyin badan kale taageerada musharraxan waana kamid ah ujeedooyinka ay ka leedahay dawladda qadar mid koobaad oo ah in ay meesha ka saarto saameynta dawladda imaraadka carabtu ay ku leedahay doorashooyinka galmudug maadaama dawladda imaraadka carabtu ay taageerad buuxa siinayso musharraxa cabdiraxmaan odowa oo ah musharraxa ka socda garabka mucaaridka doorashooyinka galmudug iyadoo ay jirto xurguf diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa dawladda imaraadka carabta iyo qadar iyo xiriirka ka dhexeeya dawladda federaalka ee soomaaliya iyo dawladda qadar oo ay doonayso in ay hirgeliso hadafka filla soomaaliya ee ku wajahan doorashooyinka galmudug iyo midda saddexaad oo ah dhismaha dekedda istaraatiijiga ah ee magaalada hobyo oo dhowaan ay ballan qaaday in ay dhisayso dawladda qadar taasoo ay ka cabsi qabto in haddii uu meesha ka baxo musharraxa ay dabada ka riixayso dawladda federaalka ee soomaaliya isla markaana uu ku guulayso musharraxa cabdiraxmaan odowa in la carqaladeeyo mashruuca dhismaha dekedda hobyo isla markaana ay kala dhantaalaan danaha siyaasadeed ee dawladda qadar ay ka leedahay gudaha soomaaliya iyadoo dawladda qadar ka duuleysa arrimahaasi isbiirsaday ayaa la sheegay in ay taageeradii ugu ballaarnayd la garab istaagtay musharraxa axmed cabdi kariye qorqoor oo ah musharraxa dawladda soomaaliya ay ku aaminayso inuu noqdo madaxweynaha galmudug dawladda isku tanka imaaraadka carabta oo xiisad diblomaasiyadeed ay kala dhaxayso waddanka qadar ayaa iyaduna taageeraysa musharraxa ka socda garabka mucaaridka ee cabdiraxmaan odowa taasoo keentay in ay sare u qaado dadaalada dawladda federaalk ee soomaaliya iyo saaxiibadeedu ay ku doonayaan in ay kala dagaalamaan doorashooyinka galmudug inuu ku soo baxo musharraxa cabdiraxmaan odowa isla markaana ay meesha keenaan musharrax ay u arkaan inuu fulin karo siyaasadahooda ku wajahan dawlad goboleedka galmudug axmed cabdi kariye qorqoor waxaana iminka la sheegay in dawladda qadar ay laba jibaartay dadaalada ay ku doonayso in uu soo baxo musharraxa qorqoor iyadoo ka cabsi qabta in danaheedu ay kaga fuli waayeen gudaha soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha dekedda istaraatiijiga ah ee magaalada hobyo haddii uu soo baxo musharraxa cabdiraxmaan odowa oo haatan ka mid ah musharrixiinta ugu cadcad doorashooyinka galmudug cabdirashiid maxamed xidig oo sheegtay in taageerayaashiisu ay u doorteen madaxweynaha dawlad goboleedka jubbaland ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen dadka lagu dilay ama lagu dhaawacay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dawlad goboleedka jubbaland xidig ayaa sheegay in mar un ay cadaaladdu horkeeni doonaan kooxaha dilalka ka fuliya magaaladaasi iyo cid kasta oo ku gacan siisay in ay weeraradaasi ka geystaan kooxahaasi gudaha magaalada kismaayo sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay hayaan magacyada iyo sawirada xaafadaha ay ka yimaadeen ragga geystay dilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dawlad goboleedka jubbaland kuwaasoo loo geystay mas-uuliyiinta baacsan garabka cabdirashiid xidig ee magaalada kismaayo dhanka kale waxa uu shaaciyey in xubnaha isbedeldoonka ahi ay markasta la kulmaan hanjabaadyo joogta balse aysan ka tanaasuli doonin fikirkooda ku aadan in ay maamulaan shacabka jubbaland hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaalo xeebeedka kismaayo lagu dhaawacay nabadoon axmed jaamaca qalyar oo soo noqday guddoomiyihii golaha la magacbaxay isbedeldoonka jubbaland inkastoo markii dambe uu iskaga baxay golahaasi cabdirashiid xidig ayaa ku eedeeyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo taageerayaashiisa inay bartilmaameedsanayaan cid kasta oo ka soo horjeeda siyaasadooda isla markaana ku sugan deegaanada maamulka jubbaland balse waxa uu wacad ku maray in ay ka hortegi doonaan fal kasta oo lagu qalqalgelinayo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka jubbaland isla markaana ay wiiqi doonaan awoodda kuwa u hubaysan sida burcadda isla markaana dilalka ka geysta gudaha magaalada kismaayo cabdirashiid xidig ayaa sheegay in sidoo kale ay hayaan liis dheer oo ay ku qoran yihiin dhammaan dadkii dilalka ka geystay magaalada kismaayo kuwaasoo uu sheegay in dhowaan ay gacanta ku soo dhigi doonaan isla markaana ay waafajin doonaan cadaaladda waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in ay sii socdaan dilalka nuucan oo ka dhacaya magaalada kismaayo balse ay ku tala jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarada qorshaysan oo ay geysanayaan buu yidhi taageerayaasha madaxweynaha jubbaland axmed madoobe magaalada cadaado ee gobolka galgaduudna wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo shirweynaha dib u heshiisiinta deegaanada maamulka galmudug oo lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb bannaanbaxaan oo ahaa mid ballaaran isla markaana looga soo horjeeday shirkii dib u heshiisiinta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb ayaa ka dhacay gudaha magaalada cadaada ee
gobolka Galgaduud dibad baxay waxa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan kuwaas oo isku soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan shirkaasi qaar kamid ah dibad baxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dawladda dhexe ka dalbaday in ay cadeeyso maqaamka magaalada Cadaado maadaama shirka dib u heshiisiinta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb sidoo kale doorashooyinku ay ka dhacayaan magaaladaasi shalay odayaasha beesha Cadaado oo kulan ku yeeshay magaaladaas ayaa ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya inuu fuliyo ballamihii uu la galay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Cadaado in la fuliyo ballantii uu ka qaaday ee ahayd in xarunta baarlamaanka galmudug ay noqoto magaalada Cadaado iyo in doorashooyinka madaxweynaha maamulka galmudug lagu qabto magaalada Cadaado ayay ka dalbadeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb barnaamijka ka dhacay magaalada Cadaado ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in loo gudbay wajiga labaad ee dhismaha galmudugta loo dhan yahay isla markaana laga soo dhisayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Cadaado ay cod dheer ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan qorshaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada galmudug iyagoo ku baaqay in cawaaqib xuma ay ka dhalan karto haddii aan la fulin ballamadii madaxweynaha Soomaaliya uu la galay waxgaradka Cadaado wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdalle Jaabir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Ruushka ee Soomaaliya mudane Mikhail Golofanov iyadoo labada masuul ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ruushka kulanka ayaa sidoo kale waxa ay kaga hadleen iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidii dowladda Ruushku ay sare ugu qaadi lahayd taageerada ay siinayso dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo safiirka dalka Ruushka ayaa ku dheeraaday ka hadalka deeqaha waxbarasho ee dalka Soomaaliya ay ka fulinayso dawladda Ruushka waxaan magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee dalka Ruushka soo dhaweyn kadib waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xoojinta iskaashiga waxbarashada labada wadan waxaana wii ballan qaaday safiirka dawladda Ruushka in wasaaradda waxbarashada ay kala shaqeyn doonaan kordhinta deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay ku aadayaan wadanka Ruushka dawladda Ruushka ayaa horey waxay Soomaaliya u siisay deeq waxbarasho iyadoo arday fara badan oo Soomaaliyeed loo diray gudaha dalka Ruushka si ay halkaasi ugu soo qaataan deeq waxbarasho waxaana iminka uu sheegay in danjiraha dowladda Ruushka ee Soomaaliya uu ballan qaaday in ay sii xoojin doonaan taageerada ay siinayaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya siiba tacliinta dhinaca ardayda kuwaasoo uu sheegay in dowladda Ruushku ay dadaal ku bixin doonto sidii ardayda Soomaaliyeed loo geyn lahaa gudaha dalka Ruushka isla markaana ay ugu qaadan lahaa deeqa waxbarasho midowga Afrika ayaa ka hadlay weerarkii qasaaraha badan geystay ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Gololey ee gobolka Shabeelaha Dhexe gudoomiyaha ururka midowga Afrika Muusa Faki Maxamed ayaa cabaareeyay weerarkaas waxaana u tacsiyay ehelada askartii ku dhimatay weerarkaas oo ka soo jeeday wadanka Burundi waxa uu sheegay in howlgalka midowga Afrika uusan u niyad jabin weerarada nuucan oo kale sidoo kalena aysan ka jeesan doorin taageerada ay dowladda Soomaaliya ka siinayaan dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab Muusa Faki Maxamed ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay ka qayb qaataan isla markaana ay xoojiyaan taageerada AMISOM ee gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in taageero muuqata la doonayo Al-Shabaab oo uu sheegay in ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM waxa uu sidoo kale u mahadceliyay dowladda Burundi oo ay ciidamadoodu ku jiraan howlgalka isaga oo ku tilmaamay kuwa howlkara oo arrimo badan ka qabtay gudaha Soomaaliya dowladda Burundi ayaa qiratay in sabtidii toddobaadkan 12 askari ay kaga dhinteen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ciidamadoodu ay wateen oo marayay tuulada Gololey ee gobolka Shabeelaha Dhexe waxaana sidoo kale ay sheegeen in weerarkaasi ay kaga dhaawacmeen ilaa 6 askari dhanka kale ururka Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegay in 14 askari oo ka mid ah ciidanka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay ku dileen weerarkaas isla markaana ay ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan waxaana sargaal u hadlay ciidanka Burundi oo la hadlay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP uu sheegay in weerarkaasi
u ahaa mid jadgala isla markaana lagu jilay 12 askari oo ka tirsan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa dalka Burundi wararkii ugu dambeeyay Soomaalida saaxiibyal waa naga intaas tan iyo kulanti dambe nabadgelyo